Daraasad cusub, Mars wuxuu ku habboonaa nolol in ka badan intii la malaynayay. Waxaa jira heshiis saynisyahannada ah in biyo ku qulqulayeen Mars, isla markaana uu lahaa jawi ka cufan kan maanta, taasoo ka dhigtay meel nolol ku habboon. Nasiib darro, qiyaastii 4.2 ilaa 3.7 bilyan sano ka hor, webiyadii, harooyinkii iyo badweyntii guud ee Mars ayaa bilaabay inay baaba'aan, iyadoo dabaylaha qorraxda ay si tartiib ah uga saarayeen jawiga. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Saynisyahannadu muddo dheer ayay isweydiinayeen su'aasha ah, Mars intee leeg ayuu ku habboonaa nolol? Qaar waxay ku adkaysteen in Mars uu joojiyey ku habboonaanta nolol bilyan sano ka hor, balse cilmi baaris cusub ayaa muujinaysa in uu lahaa wakhtiyo nolol ku habboon oo aad u dheer. Cadeymo cusub oo ka yimid gale crater Nasiib Curiosity rover oo baaraya gale crater ayaa helay cadeymo muujinaya in duneyo qadiimi ah ay dhagax u beddeleen biyo dhulka hoostiisa ku jiray. Daraasadan oo ay sameeyeen saynisyahano ka tirsan New York University Abu Dhabi Newad ayaa lagu daabacay Journal of Geophysical Research Planet. Kooxda waxaa hogaaminayay Dimitra Atri As oo ay ka mid ahaayeen Vignesh Krishnamurti, James Weston, Marie P. Alhandewi iyo Bane Naumov. Stimson Formation kooxdu waxay baaritaan ku sameeyeen Stimson Formations oo ah nidaam duneyo dabaylaha sameeyeen iyo dhagaxyo sedimentary ah oo ku yaal gale crater. Curiosity rover ayaa dhowr jeer arkay cadeymo muujinaya in duneyadan ay dhagax noqdeen litifid. Waxaa la rumaysan yahay in ay samaysmeen xilligii Northian period 4.3 bilyan sano ka hor, markaas oo daadad ballaaran iyo webiyo galeen craterka. Isbarbardhig uwe kooxdu waxay xogta ka heshay Curiosity notebook oo ay ku jiraan macluumaadkii qalabka roverka. Waxay xogtan isbarbardhig ku sameeyeen dhagaxyo ku yaal saxaraha United Arab Emirates Fue oo sidoo kale lagu sameeyey biyo. Natiijadu waxay muujisay in uu ka dhashay isdhexgalka biyaha dhulka hoostiisa iyo duneyada, taasoo keentay macdan sida gypsum, asof lawoho oo sidoo kale laga helo saxaraha dhulka. Saamaynta raadinta nolol. Daraasad hore oo ay soo bandhigeen Krishnamurti iyo Atri waxay muujisay natiijooyin la mid ah oo ka yimid Greeneug Pediments Gi. Labada gooboodba waxay muujinayaan in duneyada iyo biyaha dhulka hoostiisa ay abuureen dhagaxyo litifid ah. Dhulka, dhagaxyada sandstonika ayaa xambaarsan cadeymo nolol hore oo ay ku jiraan bulshooyin bakteriyo ah. Sidaas darteed, kooxdu waxay aaminsan tahay in dhagaxyada litifid ee gale crater ay xambaarsan karaan raadad bakteriyo hore oo la keydiyey. Gunaanad cilmi baaristan cusub waxay bixisaa aragtiyo cusub oo ku saabsan sida Mars uu u beddelay jawigiisa una noqday meel aad u qabow oo qalalan. Waxay sidoo kale muujinaysaa in goobahan ay yihiin meelo ku habboon baaritaano mustaqbalka ah oo lagu sii raadinayo nolol hore ama hadda jirta ee Mars.